waa xilli casr liiqa, jawiguna yahay mid degan. Halkani waa duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo bandhigayaa ciyaaro dhaqameed isugu jira dhaantooyin, buraanbur, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, iyo cunnooyinka dhaqanka. Waxaa ka soo qayb gala dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, wajiyadooda ay ka muuqatay inay u riyaaqsan yihiin iyo dadka deegaanka oo ka qayb qaadanaya. Kooxda dhalinyarada oo ii sheegay inay ka shaqeeyaan soo noolaynta dhaqanka, waxayna dhalinyarada ku dhiirageliyaan in aroosyada ay u qabsadaan sida dhaqanku ahaa. Waa kuwan iyagoo iga waramaya. Waxaana maanta lasoo bandhigay hidde iyo dhaqan aad u qurux badan oo arkayso sida gadaasheeda ka muuqataba in dhaantooyin iyo aqal Soomaaligii iyo gabdho dhar labisa oo qurux badan oo isku nooca ay wada qabaan. Jawigan aad u jeedo waa jawi waqti badan lasoo geliyey, looguna talagalay in dhaqankii Soomaaliyeed hore lagu soo bandhigo xafladaha kala gedisan ee lagu dhigayo magaalada Muqdisho. Wallaahi dee waxaan ku dooranay anagu Soomaali baan nahay, waxaan leenahay dhaqan annaga noo gooni ah, waxaan leenahay waxaan anagu ku soo dhalanay ku soo barbaarnay degaan ahaan. Baryahan dambe waxaa dhacday in wixii loo bedelay hoteello iyo meelo kala gedisan annagoo rabno dhaqankii Soomaaliyeed oo la ilooga inaan soo nooleyno. That's why aan u dooran dhulku waa dhul cagaaro barwaaqo ah, aqalkii Soomaaligan ka dhisnay, tiimkii dhaantada joogo waa barnaamij si aada loo soo agaasimay. Ujeedada ugu weyn aan ka leenahay sababaha u dooran waxay tahay maadaama dadku ay iloobeen dhaqankoodii inaan dhaqankii soo nooleyno. Taargetkeenu wuxuu in bulshada Soomaaliyeed dhaqan gaar ah ay leedahay, dhaqankeeda uusan hoteello uu yahay dhaqankooda inay baadiyaha aroosyada ku dhigtaan oo xoolihii ay ku qashaan. Dhanka kale waxaa halka inooga warbixiyay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo marti gelisa bandhig dhaqameedkan, Maxamed Yuusuf. Oo runtii u diyaarsan ama u samaysan in lagu dalxiiso oo lagu damaashaado oo dhalinyaradu xilliyada nasniyaha ay isugu yimaadaan ay ku dalxiisaan ayaan ku suganahay. Waan idinka mahadcelinayna cid kastoo kasoo qayb qaadatay iyo cid kastoo timaado. Annaguna waan u diyaarsanahay xilli kasta inaan ka shaqeyno horumarka, isdhexgalka bulshada iyo amniga intaba. Halkani waxaa kaga muuqanaya agabka dhaqanka Soomaalida caanka ay ku tahay, sidoo kale cunnooyinka dhaqanka. Waxaa sidoo kale idin muuqanaya dhalinyaro wajiyadooda farxad ay ka muuqato, caruusada la qaadanaya farxad. Sidoo kale waxaa naga dambeeyay halkan aqalka Soomaaliga, iyadoo munaasabadan aad ay u qurux badan tahay, dhalinyaraduna ay ku faraxsan yihiin jawigan ay ku qaadanayaan duleedka magaalada Muqdisho. Shabeelle TV Muqdisho.